gabdhaha Soomaaliyeed weligood dhagarta dalkooda kama qayb gelin, weligood dagaal ma ay oogin, weligood dhulkooda ma ay duminin. Hase yeeshee dhibkii dhacay iyaga ayuu dusha kaga dhacay, iyaga ayaa ku barakacay, iyaga ayaa qaxooti ku noqday. Laga bilaabo markuu dalku burburay ilaa iyo hadda dowladihiisi soo bedelay, waxay u taagnaayeen sidii Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo sharafkeeda uu ku soo noqon lahaa. Waxaan sharaf ku leenahay qarannimada, waxaan sharaf ku leenahay sharciga, waxaan sharaf ku leenahay dowladnimada. Waxaan rabnaa in dowladnimaduna difaacdo, sharciguna difaaco xuquuqda aan leenahay, maadaama annagu aan nahay cudur daacad ah oo aan dalka inay dhisto moogiyo aan duminin. Haweenka Soomaaliyeed ee doorkay ku lahaayeen dhismaha dalkan iyo intii ka sii horreysay xorriyadda loo dagaalamahayey, runtii waxay ahayd qayb weyn oo runtii aad iyo aad u sarreysa inaad ka qaadateen. Oo haddii intaas aydan qayb ka ahayn, dalkan uusan meesha u joogo, uusan hadda joogi lahayn. Oo weliba ugu dambeysay intii dagaalka sokeeye oo aad sheegteen, dadka runtii dhibka ugu badan soo gaaray ay ahaayeen dumarka, iyagoona waxba galabsan. Saasay tahayna iyaga lagu noolaa, hadday tahay isku haynta qoyska iyo caruurta, waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Keliya maaha kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga naftigoodu waxay noqdeen kuwii dadkii waalahood ahaa oo dalka dhibku ka soo gaaray dagaalka sokeeye. Hadday tahay inay qaxaan, hadday tahay abaaro, hadday tahay colaadahan aan joogsanaynin, dadkii soo taakulaynayay. Runtii haddaydan idinka ahayn, anugu ma aaminsanin dalkan inuu sida hadda uu yahay uu ahaan lahaa.